وزيرك وزارة عدالة يقرصورك الصومالي لأن مدنى حسين أحمد عيديد وحالي سوغاري مقالة برعاية ساكا كورمير وقوكور قري حالة دبتاه تشيلش أي محكمة ده قبل كني تقرير كوكالة بحيي تشيلش أي محكمة ده قبل كتقرير وزيرك عدالة يقرصورك مدنى حسين أحمد عيديد أي وحا وساكا كبلا بكورمير كيساني تشيلك ويني مقالة برع كوهر انتيان وقود قلين هول قل كيسان شقاء وزيرك كوة جانا وقور قليد حالة محابيست كوت jirta jeelasha iyo waliba xaaladda cadaaladeed ee maxkamadaha gobolka waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka isluubta ee gobolka Togdheer udana wasiir waxaad ku soo dhawaata cutub ka tirsan ciidanka isluubta gobolka Togdheer ee Burco intaasi kadib wasiirku waxa uu qol u galay qaybaha uu ka kooban yahay jeelka weyn ee magaalada Burco waxana uu halkaasii kulamo kula qaatay maxaabiisaad u tiro badan oo ku jiray xabsigaasi wasiirku waxa uu weydiiyay waxyaabaha lagu soo xidhay iyo maxkamadda la geeyay in kale qaar ka mid ah maxaabiistii uu la kulmay gudaha jeelka maxaabiistan ayaa ka koobnaa kuwa loo haysto dil kufsi toognimo hanti luns iyo ku tagrifal hanti umadeed wasiirka cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya ilaana ayaa la kulmay qaar ka mid ah eedaysanayaashaasi loo haysto hanti lunsiga umadeed waxaana ay u sheegeen wasiirka sida qoladeena dawladda oo soo deeg kale haddaan ku soo koobo la soo eedeeyay oo aanan ugu horeeyo de mas'uul dawladeed oo sarkaal ah layna soo eedeeyay 28-kii bishii shanaad baa lay soo xiray wax igu soo noqday wax wax weydiiyay iyo meel lay geeyay iyo midna ma jirto waa layga aamusay sidii alambaqadii loo oran jiray maxaarada inta lagu ridaaba baqa u daa waa sidii oo kale dambi kasta ha galay waxaan u leeyahay dambigaaga u sheeg cismaan sulub dambigaaga u sheeg sheeg magaas u gartay sansil waxa la saano isteed ku la saano ma weyna kala li soo gali kani ma waxaan ku dhin inta kale ku jiray waa maxkamadda la isoo hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka mudane Xuseen Axmed Ciidid waxa kormeerkiisani ku weelinayay gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac Dheeg iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer wasiirku waxa uu warbixin ka dhigaystay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Colonel Jaamac Dheeg waxa uuna ka warramay taliyuhu in xabsigu uu ku yar yahay maxaabiista isla markaana loo baahan yahay dhismo dheeraad ah oo lagu kordhiyo xabsiga weyn ee magaalada Burco iyo waliba buu yidhi in maxkamaduhu ay keenaan maxaabiis aan xukuneyn oo bilaa muddo ah wasiirka ayaa intaasi kadib waxa uu kulan xog wareysi la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha maxkamadaha Raacfaan garsoorayaasha maxkamadda degmada iyo gobolka xeer ilaalinta waxaana uu uga xog waramay waxyaabihii uu ku soo arkay xabsiga weyn ee magaalada Burco kormeerka wasiirku saaka ku sameeyay guud ahaanba jeelasha magaalada Burco iyo waliba maxkamadaha gobolka Raacfaanka iyo kulamada uu la qaatay xeer ilaalinta iyo garsoorayaasha iyo kaaliyaasha iyo waliba gudoomiyaasha maxkamadaha ayaa ku soo beegmaya xilli uu toddobaadkan u dambeeyay safarro uu ku eegayay dhinaca cadaaladda isla markaana uu kormeer ku sameynayay jeelasha iyo maxkamadaha uu ku soo maray gobollada Sool iyo Sanaag isla markaana uu haatan soo gaaray gobolkani Togdheer waxaana uu noqonayaa wasiirkii ugu horeeyay ee dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyay si rasmi ah ula kulma maxaabiista ku jirta qaar ka mid ah xabsiyada magaalada Burco Mustafa Usmaan Cabdiraxmaan Mustafa Tiitar Hadwanaag News magaalada Burco.